700% xubnaha golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxa ay ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Qodob dastuuri ayaa ogolaanaya in xildhibaanka uu qaban karo xil wasaaradeed, laakiin badnaashaha tirada xildhibaanada ee ku jira golaha wasiirada waxay abuurtay walaac badan. Xukuumadii ka horreeyay ra'iisul wasaare Qeyre waxa ku jiray xubno baarlamaanka ah, laakiin aan tiro badnayn. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka iminka dhisan waxay aaminsan yihiin in wada shaqayn wanaagsan ay dhex mari karto wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka ama fulinta iyo sharci dejinta haddii baarlamaanka ay ku bataan golaha wasiirada si wanaagsan ay u wada shaqeeyaan. Xildhibaano hore iyo xubno siyaasiyiin ah oo aan la hadalnay iyaguna waxay aaminsan yihiin in kororka xildhibaanada ay ku kordheen golaha wasiirada ay keeni karto inuu adkaado isla xisaabtanka hay'adaha fulinta iyo sidoo kale sharci dejinta dhexmara. Xildhibaan hore Cabdi Barre Cabdi oo ka mid ahaa baarlamaankii 9aad ee dalka ayaan weydiiyey heerka ay wanaagsan tahay in xubnaha baarlamaanka ay ka gaaraan xukuumadda iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara haddii tirada xildhibaanada ay ku bataan xukuumadda. Waxay ahayd qorshuhu sida uu yahay baarlamaanku inuu noqdo yaraan 20 ama 10 ilaa 15 ayaa golaha xukuumadda ka mid noqdaan ummadda ragga dalka bannaanka laga keeno si loola xisaabtamo. Waxaa yeelay baarlamaan 174 hadda cagacagaynayo sidee loola xisaabtamaya cidda la xisaabtamaysa waayo xildhibaankii waa xildhibaan waa xildhibaan wasiirkiina wuu yahay ordin kasoo horeey maano xildhibaan maano xildhibaan ila xisaabtamaysa maxaa qalab kaa qaldan marka macnaheedu waxa weeye dalka hantiisa hal boobo dalka amni darada ku socota yaa dhag jiraq loo siin hal qorshaha laga leeyahay oo dhan waa middaas mar haddii xukuumaddii iyo baarlamaankii hal ay isku noqdeen. Xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ku dhawaad 10 sano ka mid ah xubnaha baarlamaanka horeyna u soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu taageeray in 74% xubnaha baarlamaanka ay ka mid noqdaan golaha fulinta, laakiin waxa uu sheegay inay sii habboonaan lahayd in laga sii kordhiyo. Wuxuu aragtay ahaan ka duwan yahay 60% aragtida xildhibaan Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay waxa uu ka aaminsan yahay xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil in tirada xildhibaanada baarlamaanka ay ku kordhaan golaha fulinta? Aniga ka noqday magacaysi maxaa la dhahdaa wasiir oo baarlamaanka ku jira ku kale oo aniga ma baarlamaanka ku jira oo rabay jaga igoo tartamaya jagada aniga aan rabo oo maseersanaa joogo oo si fiican ii barbaaraya oo la xisaab fiican oo dhabaa keenaya marka ma dhinaca haddaa dhinaca kale dhinacaas haddii laga fiiriyo iyadaaba ugu fiican maya ma damiirka qofka horta maxaa hogaaminaya waxaa hogaaminaya wax fiican iyo wax xun iyo damiirkiisa iyo qawaaniinta oo taalo iyo maarta waxaa maarta uu maray ayaa hogaaminaya haddii intaas uusan maarta wax fiican ku qaban karin haddee dug soo shaqo tagin baan iska dhigi karna sooma. Doorashadii ugu dambeysay ee xilka gudoonka baarlamaanka ee loo doortay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay keentay in wasiiro iyo ku-xigeenno u tartamaya xilkaas ay ka tagaan xilalkii wasaaradaha ay ka hayeen, maadaama xil gudoomiye ay u tartamayaan kumana soo laaban qaarkood xilalkii ay banaayeen. Lixdii wasiir ee ugu dambeysay ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre uu magacaabay, kuwaa oo laga dhigay wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo agaasimo madaxtooyo, dhammaantood waxay ka mid yihiin baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka ee ku jira golaha wasiirada ayaan isku daynay inaan ogaano sida isu xisaabin doonaan iyaga, maadaama ay baarlamaanka iyo wasiirada ay ka mid yihiin, laakiin ma aanan helin mas-uul arrintaas nagala hadla. Xildhibaan Cabdi Barre Cabdi waxa uu aragtay ahaan qabaa in qof laba xil isku haya ay horseedayso yaraanta isla xisaabtanka iyo kororka musuqa. Waxaa kale oo uu sheegay inay muhiim tahay in wax ka bedelin lagu sameeyo qodobka dastuuriga ah ee ogolaanaya in xildhibaanka wasiir uu noqon karo. Xildhibaan markuu taliyo ciidamada uu xilka ugu banaynayo in la yiraahdo golaha wasiirada ninkii kan madaxweyne xilku banaynaya oo kursiga banaynaya ama la yiraahdo maba qaban karaba xildhibaanku xilka lama qaban karo. Maxaa yeelay waxaynu ka soo minguurnay 2004 arrintan waxaynu kala nimid Kenya se ahaan Kenya markay baaba'day oo musuqmaasuqeedii iyo dhibaatadeedii iyo la xisaab la'aanteedii markay baato wasiiradii ay xildhibaanadu wasiiro ay yihiin 2012 waa maxkamadda sare go'aan soo saartay waxaa laga mamnuucay inaan xildhibaan wasiir noqon. Wataa maanta meeshii maraysa dalkiisi oo corruptionkii iyo musuqmaasuqii iyo dhibaatadii yaraatay oo qof isdhaqaajin kale uusan jirin la baqahayo. Adduunka maanta caalamka oo dhan 5 qaaradood ee adduunka meel xildhibaan 2 jab isku hayo oo wasiir uu noqonayo Soomaaliya kaliya lagu arkaa. Soomaaliyana haddaan qodobka laga bedelin burbur iyo dhibaato halkaasi taagnaanaysa. Walaaca hadda la muujinaya waxa uu yahay in xukuumadda ay doonayso in xildhibaanadan ay noqdaan difaac adag marka mooshin uu kaga yimaado dhanka baarlamaanka sida dhacday markii la ridayay gudoomiye Jawaari. Laakiin waxay su'aal ay ku godnaan kartaa tirada xildhibaanada ee ka badan xildhibaanada golaha wasiirada ku jira ee iyaga doonaya inay si dhow ula xisaabtamaan xubnaha wasaaradaha iyo xilalka ay hayaan.